محكمة سراء مملكة كونفور غلبيت صوماليا ايا شيكتين ان دروفو دين عقر سوركا اي كجرتو ديگانا كترسن غوالك شويلة دهوسي غارهان حرون ترسميقا مملكة كونفور غلبيت صوماليا اي براوي قدوميها محكمة سراء كونفور غلبيت احمد علي موسى ايا كرميري حرون تا محكمة دكمدة براوي او اي مالمهي او ودن بي كسوغنايين سي اي وركور غلان xaaladda garsoor ee halkaasii ka jirta gudoomiyaha ayaa indhindhay xaaladda halkaasii ka jirta waxana uu sheegay in ay u baahan tahay baraawe in loo dhameystiro adeegyada maxkamadeed booqashada kadib waxa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah dadka ku wehelinay kormeerkaasi ee xaaladda garsoor oo halkan ka jirto ee runtii wuxuu u korgalay dabcan oo u shaqo galay in wax uu ka qabto baahiyaha ka taagan arrimaha garsoorka ee halkan ka taagan gudoomiyaha ayaa booqday maxkamadda degmada Baraawe halkaasii uu kula kulmay gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo howlwadeenadiisa intaa kadib markuu wareystay meeshii waxaa ka soo baxday in ay ka jirto dabcan daruufo ama baahiyo garsoor sida in ay yihiin meeshii ay ka maqan yihiin qalabka garsoorka ay ku shaqeyn lahaayeen ayna cabasho badan ayna ka muujiyeen sidoo kale gudoomiyaha ayaa booqday xaruntii hore ee maxkamadaha inkastoo hadda maxkamadda aysan ku shaqeynin xarunteeda rasmiga ahayd marka insha Allah dhawaan waa loo gudageli doonaa haduu la yiraahdo in wax laga qabto xaruntaas maxkamaddiina meesheedii waxa waaye makaankeedii ay degto maqaamkeedii ay degto marka gudoomiyaha ayaa xoogga saaray sidii bulshadan loogu samata bixin lahaa baahiyaha garsoor halkan ka jiro wuxuuna gudoomiyaha ballan qaaday in uu siin doono ama loo furi doono ama loo fidin doono garsoorayaasha iyo howlwadeenada maxkamadda degmada Baraawe seminaaro iyo tababaro oo waxaa waaye tayadeed aad taasoo tayadeeda sare loogu qaadayo marka gudoomiyaha ayaa bogaadiyey shaqooyinka ay hayaan iyo waqtiga adag welibana ay shaqeynayaan mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city